ilaalada xeebaha ee dalka Greega ayaa waxay badda ay ku daadiyeen 10 qof oo tahriibayaal ahaa, kuwaas oo intooda badan ku nafbaxay biyaha sida ay sheegeen dad goob joog ahaa. 9 ka mid ah 4 qof oo wada socday ayaa biyaha ku dhintay markii lagu daadiyay, waxaana dib looga celiyay dhulka Greega oo ay doon ku gaadheen. Sida lagu xaqiijiyay baaritaan ay sameysay BBC-du, waxaa jiray 12 ruux oo doon inta lagu qaaday biyaha iyana lagu qubay. Sida uu caddeeyay sarkaal ka tirsanaan jiray ciidamada badda ee dalka Greega, waxaana falkani uu ku tilmaamay dembi caalami ah. BBC-du dhacdooyinkani ay baadhay ayaa waxay dhaceen intii u dhaxaysay 2020 ilaa 2023, waxaana lagu ogaaday in falalka noocani ay ku dhinteen 3-4 qof inta loo og yahay. Nin u dhashay dalka Cameroon ayaa waxa uu sheegay in isagoo ku sugan jasiiradda Greeg ee Samos ayuu yimaadeen 2 qof oo ka tirsanaa booliska iyo 3 qof oo ku labisnaa dharka shacab, kuwaasoo dhammaantood afka duubnaa. Kadibna waxay qaadeen ninkani, nin kale oo ay isku dal ka soo jeedeen, iyo nin isna u dhashay dalka Ivory Coast. Kadibna waxaa doonta laga tuuray ninkii dhalashahaan ka soo jeeday Ivory Coast, waxaana ninkani la wareystay uu sheegayaa inuu maqlayay ninkaasi oo ku dhawaaqayay badbaadiya, ma doonaya inaan dhinto. Nin Soomaaliya ayaa isna BBC-da uga warramay sidii looga qabtay jasiiradda Chios bishii Maarch ee sannadkii 2021, waxaana uu sheegay in inta gacmaha laga xidhay badda lagu tuuray, laakiin uu soo badbaaday kadib markii qadaadka uu ku soo dabaashay xeebtana uu soo gaadhay. Halka 3 qof oo kale badda lagula tuuray uu sheegay inay ku dhinteen halkaasi. Greegu inkastoo uu beeniyey tacadiyada ay ku eedeeyeen kooxaha u dooda xuquuqda aadamuhu, haddana waxay sheegeen in baaritaan ay ku samayn doonaan muuqaalada ay soo bandhigtay BBC-du. In ka badan 600 oo qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen biyaha Greega sannadihii ugu dambeeyey, waxaana ka mid ahaa Soomaali badan oo ka tahriibay markii hore dalka Turkiga. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.